warna dhulkeedu baan ku soo daynaa Itoobiya iyo Oromo Faraabo oo ina jeesa oo ina xoogay waa dhug xamuul loo kaxay meelo waa aasi jirin absoolyati oo shabeebe maa taagad fulidin waxaan u sheegayaa Itoobiya dabeeshanka ku nool ee qoomiyaha badana qoomiyadda ugu badan waa Oromada tabaragtaana waa Axmaarada qoomiyadda saddexaad ee Itoobiya ugu faraha badan waa Soomaali soomaali beel yar oo kasaaba itoobiya ayay degantahay waa meesha ay isugu timaado soomaali ee atareedeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo reerkeeda ku qursay intaas oo dhan waa dalka qura ee soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay labada marka itoobiya markale eego qoomiyo seefkan u badan yihiin waxa ugu dhul badan oo isku dhigay oromada ugu badan waxa ku xigay ku dhibay dhulka soomaaliya ay ku leedahay dowladda federaalka ee itoobiya dhulka soomaaliya weyn waa ka labaad waa dalka quraha ee soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay saddex maxay isku fasaa xaalu sabada xeerarka caalamiga ah ee fudud ee adduun ka dhisan yahay haddii saldhiga sida waxdeed isqabayna sida looga baxayo shuruuc loo marayo waa ku caalam loo marayo ma jiro warwar ah dhul soomaaliland leedahay in ay itoobiya xoog ku qaadayso su-aal baan is weydiinayaa ninka taa dalka ku wareegayo maanta miyaa ka hor jooga soomaaliland iyo soomaaliya xalarba itoobiya hadday xoog ku qabsanayso miyanta ka hor joogtay halka laga haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga kaasaanu ku bayaa samada waynaa bayn maxay ka fadsa soomaaliya dal qura tarafay waxay ka citaabsan kow dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku suu dhisan yahay in uu soomaaliland faraha la galo itoobiya faraha la galaysa oo siyaasiyan inta idana culays loogu haysaan in ka badan caalamku maanta oo uga maqaysaan intaale basal wax kan ayaa u maqaysa caalamka qarba oo waxaanu ilaalinaya tigtiga soomaali ay kamid ahayd ba arkaysaa yuu culaysaas ku dhacaya wuxuu itoobiya ku dhacaya oo dabeede dadkooda ka aragtaa imada soo noqotay buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu dhigbarjeeyey soomaaliland soomaaliland iyo cidulba waxa keenay carada iyo buuxanka iyo dagaalka iyo wasaaqa ka soo baxay dowladda xamarka dhisanee xasan sheekh gabeel su-aasha taagan hadalkooda wuxuu ku soo ururay qolada sheekhgabeel dowladda xamar taagan waxay ahayd annaga inaga soo baxo hadda soomaalinta dhaheeda intaa iyo absoolakaasi aad u maqan xasan sheekh wuxuu ku soo ururay hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka gabaha doodhan waxay ahayd in annaga la soo baxo soomaaliland iyo soomaaliya saddex iyo soddon sannood laba deedood oo kala gaara oo kala madax banaanahay sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba xaqiiqahaan waa warka sare soomaaliland way ka madax banaanay soomaaliya laakiin sharcaan se wa se loo madax banaanay baan ahay midawii lagu miyeeyo dhexdeewaata kijoog lixdankii wuxuu dubay markay dowladdii midnimada lagu heshiyay ay duntay gobolada soomaaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay mid diineed mid dhaqaaleed mid siyaasi mid dhaqaale shirkiba caalamsiin iyadoo oo duuqo iyo halgeysa iyo soomaaliland duusanteed uga taalo oo dul lagu shidaabo uu ku yar yahay ama madaswada geera la shifo ayaa suldaan boqol sheekh abuwahab siyaasi hebel oo dhan la yaqaanay oo soomaaliland burca ku kulmaan iyagoo haalle oo aan cidina qasbaynin oo isu baahday oo sida geera isoo welaaya macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo oo ku hadla